السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن السلام إذا ما أنتي أصحابتي إذا ملك استوى جوكتين أهلا وسهلا سوء دوادة ما أنتم حنو وذا كريم كريم كان مركو حليها أنا كريم كان وحواي كريم ككريم ماذا كريم كان وحواي كريم قبل بدن إيه رجينا ين إني هلان عجيب إيه أت يأدنا إيه وجهي للدونتين إن شاء الله وحواي كريم آمن إيه ما أها كريم كيميكال ما أها كريم كان كيميكال مكجرته وحواي كريم ضبي إيه أو دكتور ده اسمين عجيب إيه أد يأد وفي عنواي وكنا ما شاء الله كريم كسان وإجهي وحال دها بيك منورم وحال لغو تلقلي وجيغا إنو هارا كقادو إيه مدمدوغا فينان كواقادايا إن حتى عجيها وجيغا هدي ماركنا أو عجي أو ليه وكاقادايا حسولة ده ميلها مدمدوغ زائد هدي أقبت وكاقادايا جلبها وكاقادايا مدمدوغ هدي أكو قبتت يعني جركاغا إيه وجيغا بماشي أدي أو مدمدوغ زائد أكو قبتت وكاقادايا سيب هارها هارها ما شاء الله يعني كريم كامرك وحواي كريم مقشر وكريم او حواي او مذوق كرسار وجيك انا وفجنايا ما شاء الله تبارك الله هارها دي الله يعني وحاس كرون او كركا كري او كفجنايا طبيعي وكسعلنايا حتى هذه هارة قبل او وجيك ارب وحير انها فرتد يعني او عديست كريم كان واستعمال كرتا قبلها اجل سوحير انستغرام كي سناب كا ودائما اسوي دي هارها وجيكي اي مدمدوغ وجيكي اي فينانك اي وحيالاس يعني ايقو ورستو هو كان كريم كان كريم كان ادي ادوني انفعايا وحواي كريم كان احسن كريم واي يعني كريم اذا اوغو في عنو كجراء او وجيكي ديبك غارو يعني سيدا هارها او كالي سيدا مدمدوغ فينانك وحيالها صورن سيوحو وبحينايا او عافماد لي يعني ما اها كيميكال ما اها كيميكال وحاجران قبل او وجيكي مركي او كهلابة او هاري وحاس او كغالو هادنا مرسدان كريمات كالي او كيميكي إيه oo rabaan inay iskaga qaadaan marka kareemkan inta uu waxa kareem dubbi waay aamin ah dator ay sameeyeen waxa loogu talagalay wajiga markii uu ka halaabo oo madmadow uu ka galo ama haar iyo xeelas ay ka galaan inuu ka qaado oo ka fujiyo marka wajiga wuxuu sameynayaa si oo tartiib ah oo kaaga qaadaya waxa way waqti dheer markuu qaadanayo isticmaalkiisa isbuuca ugu horeeyayna waxa arkaysa natiijadii yaani isbuuca ugu horeeyayba maasha Allah waa arkaysa isbedelka wajigaaga waa isbedelaya marba marka ka dambeeyso استعمالكي سنو حواي وقت دير ما لاستعمالايا ادي لابا بيل الى سدح بيل الى استعمالايا بس واجو جنيسا سدح بيل مركا استعماشد واسك جو جنيسا كدب نهارها اي مدمدوغي اي وحيالها صورن او جيو كاكوري سو كاغا بحي اي نقنيسا يعني مركا لمسكو اركيس بكوك سو نقناي ما اهان سيدا كريماتك او كيميكالك او مركي وجيغ لو استعمالو ان هدانو كوك سو نقناي ما اهان مركا كريم كان وحواي كريم ما شاء الله امين ايه waxaa idin dhiilaya asxaabteyda qaaliga isticmaala haddii wajigaaga haara iyo madmadow iyo finan iyo cijiyo iyo waxyaalahaas dhan oo leeyahay kareem loogu talagalay waayo oo wajiga si uu wax kaaga qaadayo yacni aamin ah kaaga qaadayo kimikalka haddii aan ka hadalnana waxa waaye asxaabta yacni kareemaadka ma islaha waxaa jiran kareemaadka oo eeshiyaanka ay sameeyaan sida maxaa la dhahay china iyo hindiya iyo dadkaas ay sameeyaan ajira iyo pakistan ay sameeyaan kareemaadkooda kiimikalka aad ugu badan yahay oo wajigii halaynaya oo gabdhaha badanaa wajigooda waxa haleeyay kareemaadkaas herbalka ay ku qoraan oo waxa waaye ay isticmaalaan gabdhaha herbalna aheynin kiimikalna ay kasoo buuxiyeen marka kareemkan kareem dator ay kasoo shaqeeyeen aad iyo aad u fiican aamin ah wajigaagana faa'iido badan aad uga heli doontid oo haaraha ay madmadoy waxa dhanka fujinaya laakiin asxaabtu waxa waaye haaraha kale ah haaraha marka haara waxaa jira oo ku keenaya in uurka ku imaado haara waxaa jira oo dabiici ahaan kugu imaado haara waxaa jira oo qaleelka iyo qorraxda iyo waxyaalahaas ay sameeyaan jiro iyo haara oo qofka uu marsado in kiimikal oo kiimikalka uu sababo marka waxaan ka hadlayaa ani haaraha aan ka hadlayaa waxa waa haaraha uurka sababo in qorraxda sababto qaleelka uu jigaaga ku dhaaftay sababo haaraha yacni saas ah waa haara aan ka hadlayaa ma ahan haaraha oo kiimikalka keeno haaraha kiimikalka keena kareemkan marka loo isticmaalayo laazim inaad doktor ula xiriirtid waay yacni doktorka oo maqaarka aad tustid waaye si asaga uu kaaga saacido calshaan waxa waaye kareemkan wejiga markaa marisid wuxuu sameynayaa dabaqada kore ama maqaarka kore waxa waaye scrub camal waaye waxaa arkaysaa wejigaaga markaa isticmaalaysid si khafiif ah oo u fiiqaya wejiga si khafiif ah oo yacni uga qaadaya madowga iyo waxa koroo dhan oo si khafiif uga qaadaya laakiin haddii la mariyo wejiga oo kareemaadka oo kiimikalka loo isticmaalay haddana maxaa la dhahay scrubkaasitood yumkin inuu dhibo marka waxaa waaye waxaa fiican markii adiga oo wejigaaga yacni kiimikala u isticmaashay oo kiimikalka oo ku sababay haaraha haddana waxaa waaye markii aa kareemkan u isticmaalaysid laazim waxaa fiican in oo doktor a ula tagtid marka kareemkanitood waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay wejiga dabiiciga ah dabiicigiina u isticmaashid
wejiga dabiiciga ah, haaraha waxa waye waxa u sababo, uurka u sababo, qoraxduna way u sababtaa, qaleelka badana way u sababtaa. Marka wejigaaga uu qalalan yahay oo qaleel badan aa kusii dhaaftid oo ihtimaam aa sii weysid oo kareemaad aa marweysid, wuxuu keenayaa haarau keenayaa iyo madmadow uu keenayaa. Marka wejiga dabiiciga ah haarihiisa waay kareemkan, kaasaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo oo madowga iyo waxa koroo dhan looga qaado. Isticmaalkiisana waxaa loo isticmaalayaa markaa marsatid laba beri aad joogeysaa, haddana maalin saddexaad aa marsane, yacni intaa kala qabsanaysid laba beri aad jooge maalin saddexaad aa marsane, haddana laba beri aad joogeysaa maalin oo saddexaad aa marsane, kadibna yoom udhaafaa marsanaysaa, kabacdina si toosa u isticmaali kartaa markaas. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaa la qabsatid aa la rabaa oo sugtid, yacni laba beri markaa marsatid, haddana maalinta kale aa marne, haddana laba beri aa jooge, haddana maalinta kale oo saddexaad aa marne. Isbuuca hore isbuuca kalena waxaa u marinaysaa yoom udhaafa u marsanay, kadibna si toos maalin kasta u isticmaalaysaa u marinaysaa. Marka wejiga saa u marinaysidna waxaa wejigaagoo nadiif ah, waa soo dhaqaysaa wejiga, wejigaagoo nadiif ah aa marinaysaa si khafiifa u marinay. Marka lama rabo inaa ka badisid, wax yar aa marinaysaa, yacni inta wejiga ku filnaa marinay, wax yar lee marinay, malaga badinaayo, ma loogu talagelin in laga badiyo, wax yar si khafiifa u marinay. Marka kareemka marka la marsanayana waxaa waaye in laga ilaaliyo indhaha iyo afka, yacni wejiga inta kale waa marsanaysaa laakiin indhaha iyo afka inaa ka ilaalisid waaye. Markaa marisid kadib haddana waxaa ka kor marinaysaa kareemkaaga oo murattibka ah, yacni mosteraiserka oo caadi ahaan adi aa u marsata wejiga khaaska kuugu ah, kaasaa ka kor marne. Yacni waxaa waaye kareemkan keligiis ma la isticmaalayo, waxaa u isticmaalaysaa markaa marsatid, kadib a haddana waxaa ka kor marinaysaa kareemka oo mosteraiserka ka kor marne. Habeenkii marsanay, yacni habeenkii intaas seexan ka hor aa marsanay, waxaa fiican weliba habeenkii intaas seexanin, yacni markii oo laba saac ka hor oo kuu marsanaada kadib inaa ku seexatid. Maana inaa hore ka marsatid ma fiicin inaa hore kula seexatid, waxaa kasii fiican laba saac inuu kuu marsanaada intaas seexan ka hor, kadib aa ku seexatid. Subaxdii markaa soo kacdidna caadiya u dhaqaysaa, marka face washa ku dhaqaysaa si caadi ahaana u dhaqanaysaa. Wejiga markaa iska dhaqdid oo kareemka wejiga aa ka dhaqdidna waxaad dareemaysaa wejigaaga inuu qaleel noqday. Marka ee kareemka waayo waxaa sameynaysaa marka laazim inaa kareemkaaga mosteraiserka haddana aa marsatid waayo oo ku ratibtid wejiga, yacni ha ku dhaafin qaleelka, qaleelka wejiga lagu dhaafa ma fiicno. Marka waxaa sameynaysaa kareemkaaga oo mosteraiserka oo wejiga qaaska kuugu ah oo isticmaal kareemkaas, mari ku ratib marka kareemkaas insha allah. Kareemkan marka waxaa waaye asxaabta madmadowga iyo haaraha sidaan hore usoo sheegaba iyo dhambraha iyo waxaas dhan waa kaa qaadayaa, wejigana waa caddaynaya, wejiga wuxuu kaaga dhigaya weji cad oo dhalaalaya, yacni nacuumuu siinaya wejiga. Maasha allah tabaarakallah, yacni kareem aad iyo aad u fiican waaye. Xataa haddii markina wejigaaga ou lahayn madmadow iyo haara ou lahayn, laakiinse aa rabtid inaa midabkaaga wax yar adi aa furtid, wuxuu ku siinayaa yacni weji cad oo qurux badan oo dhalaalaya oo nacuumi ah, kaal iskaarga ku siinayaa. Maasha allah waa kareem aad u fiican waaye, isla ogaada. Haddii wadamada aad joogtiin aa ka weysiin, onlinekaa ka dalbo kartiin, amazonkaa ka helaysiin, yacni sicirkiisa ama lacagtiisana waxawaaye raqiis waayo, wax saas usii weyn ma aha. Kareem waxawaaye istaahilo qarash in loo galo, yacni kareemaad waxaa jiraan oo lacag badan laga soo baxsado oo qaali ah, haddana natiijadooda ay caadi iska tahay, laakiin kareemkan maasha allah kareem waxawaaye number one ah. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videogeena maanta. Aad iyo aadaan uga mahadsantiin daawashadiin quruxda badan iyo waqtigiin qaaliga oo na siiseen. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina, liketana ha ka tegina insha allah, liketa hilmaamina. Waxaanoo balan insha allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.